bilaabe dadkan baxaya balalinaayo waa baayad halkani waa beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa soo buuxdhaafiyay kumanaan kun ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa taasi oo taageero ugu muujinayaan doodii baarlamaanka dalka UK ee uu horkeenay xildhibaan David Williams oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka UK shacabka magaalada Hargeysa oo isugu soo baxay beerta xurriyadda ayaa waxay u riyaaqayaan siday Soomaaliland mar uga mid noqon lahayd beesha caalamka Soomaaliland ayaa soddonkii sanadood ee la soo dhaafay baadi goobaysa aqoonsi dhanka kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa fariimo isbarkan u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeedka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo shacabka Soomaaliland sheegay inaanay marnaba niyadoodu ka baxayn dhibkii iyo dheeftii loo geystay haddaba telefishinka caalamiga ee badda 24 TV ayaa makarafoonka la dhex maray bulshadaasi oo wax ka weydiiyey dareenkooda ay isugu yimaadeen halkani Allahumma salli ala Muhammad halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Soomaaliland dhamaanteed ni waliba teetalka uu leeyahay ku salaamay waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha sharafta leh ee qaranka Soomaaliland ee halkan soo gaarsiiyay maanta cid walba naga hiray ayaan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay garabkaaga Allah galo cadowgaagana Allah jabiyo ceelkii wardheer Allah ku tuuro ceelkii wardheer Allah ku tuuro aqoonsigayaga daaqada saarna ilaahay noo ansixiyo xamarra waxaan leeyahay ubad qalato caruur cuno kuma doonayno kuma rabno annagu waxaan nahay Soomaaliland waanu ka madax bannaannahay nama matashid hana sheegan caruurta ciroolaha odayga ka gurguuranaya intaba waxa weeyaan madaxda Soomaaliland nin waliba waa qaran nin waliba waa qaran allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر سومال هاجرتو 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 سومال هوارتو مرحلة هوارتو اعتراف هاي مادو حمر وان خلق وصلني وحبا كان سوق ما هرين تقتاق النقدية تنتين راعة هنقول ريوننا صان نقول ما ينو وحنو لا نهاي على كيجا على كنا سرعية توحيد ku yaalo waligii dhimaayo rabbi baa dhina taagan anaga u heegan farmaajo naga quuso dub soo noqon mayno abid ka iman mayno itiraaf ku way maraya waa sugin allahu akbar gul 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 halka waxaan ka salaamayaa dhamaan madaxda Soomaaliland meel kasta ay joogan waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waad guuleysanaysaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland haniyad jabina farmaajo isaga tiisa dareenaha ku tukala ku dara xamarteeda dareyasha tukala ku darta markay teeda horeyso anaga aan soo farageliso anagu qaran baanu nahay Soomaaliland way socotay ki diidayo maanta badilaa waxaan leeyahay anigu soo dajir baanahay dhageyso waxa kula hadlay dadka aabahood dishay dadka aabahood xasuuqday baan hadda aabahood dishay ma laga yaabaa inaanu soo qaadno calanka Soomaaliland ku darsano lagama yaabana muuse bixina noogeyn maayo insha allah insha allah allahu akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha jirto ha joogto waxaan halkan ka sheegayaa ninkan leh madax ictiraafkiina ma ogoliya waan diidayaa leh 88-kii markaadna xasuuqaysay ee BM ka nagu garaacaysay diyaaradaha nagu rusheynaysay Soomaali maxaan u noqon wayna markaa maanta maxaan Soomaali markaa u noqon waayay markii eeryaamadu na qabsatay cadhku nala tagay eedna rusheynaysay eed u bixilaysay eed ku cunayay eedna culimay caami badad ku cunayay maxaan Soomaali u noqon wayna caruur iyo ilaaraba adlaysay maanta nagu habeeyamaysay qaran jiro oo joogaanu nahay muuse bihi cabdi xildiid baa ka taliya halkan qaran buuxaanu nahay soo waanu israacnay rag iyo dumar waanu u heegannahay dowlad baa ka talisaa kama talin kartid halkan shaqana kuma lihid anagu habsaami riyaaday dublayhin dabadooday ku qarin lahaayeen waxa weeye waxaan hambalyaynayaa dowladda Ingiriiska ee calanka iyaga iyo codka iyaga iyo aqoonsiga iyaga raadinaysa intaba intiraantay waxaan mahad waan u mahadnaqayaa waxa kale aan u mahadnaqayaa dalka reer Soomaaliland ee jaaliyada ee UK hor jooga waad mahadsantihiin baan dhihi ee calanka iyaga oo calankeena muujinaya aad iyo aad baad mahadsantihiin haddaad wax ka tari karayso 10 madaxweyne aad leedahay 10 madaxweyne sida hadduu hablaha yareen afka xamuurad casa marsane taada ka tali jumhuuriyadii Soomaaliland baa soo baxday madax iyo madiba dhammaantood mujaba way soo baxeen
وفرحت بان الله يحيرنا نكنا شيء فرماشنا شيء هذا قوي سهو شبه مو نقو سنوي مو نقو سنوي أنا قوانو نحني قرت بانو لاني مدحوين أنا لاني برلوان بانو لاني وحبانو هاي سنة محو نقدوني وانو كنا عنا ننع وانو كنا عنا ننع وانو كنا عنا يفوف كبدوني نو سومالا وي كنا عضي مال حسوسانين وبحيقة قور عضي مال حسوسانين قرت دي مال حسوسان ويدي علمتي ما حسسان ويدي يا علمدينكي واروان كاقوس نغا قوسو نغا قوسو وانو كنا عني سومالي لا واي كنا عدي واي كاتقتي سياد ايا نقلي او نعني او عم هوغي دخده كجبيي او اخولت يدي لايي عيالو سكولكي علامات بايلين محكمه هولتيدا دغحتول با نغو دحاي waxa weey maanta oo nu dawladnahay oo madaxweyna leenahay oo nu shal madaxweyna samaysan أنا عيدا كي قرن كلاهن أنا أبني لين هاي وأنا أخون لين هاي إلا تدبات كيف وين ما كنا لا أيادنا دبس عطاني إلى هاي بأنو يدكواش كتين ندعية أنا جوا حنا يسنا عيدا كي سياد صدق عبي عربت ريع دوقات شبي أيادنا يسنا كوا حكام الحوينا هيا جم موسى بيح عبدي سيرانيو عبد الرحمن أهب البملة وأوان وينا فقاعد بانو حسوسنا ويقبان نروحنا أقل الله يبوا بالوالد سيء وعلنا دا دا عن كدلية ندا على هذا كديان إلى هاي بانو كوا أشكتيني هو يا قبلن تي إلى ما ولا الوايدي نقبا هو كذي وين كذي ويدا كيد شو ويدا وذا كذي ويدي وهو أنو بابا سنا ويقبا ولنا نروحنا له صدق كاس النضاد إلى هاي بانو سكحنا يد دا ندا هو يا وحن كل الله تمر أبو قصية أيا كل الله أي بعض ماشى waa imaam maalo dabeyr muuna dalin dad baan noo hindu xiyada waynu safkaro wayna nada waa nada agliyo agar ba ka baxay dulki arya madina ga kacda ayrki nalaga qad oo arya madina ga kacda ayrki nalaga qad ale madagliyo agar ba ka baxay dulki madagliyo agar ba ka baxay dulki ما دابانو نهاي دالي يردي دالتاي انت صدن كاك سنو اي تلتي دولة دايادو انا غان اوغين ديبو يكي نصوم لي انا كود دول ديح دالان او نان قلن هين هدانا مالك اللقاش يكي انبا تاريخ هانو دالاني انبا تاريخ دا اسكولة دانو كود ديگاني وانو كتر دو دعانينا او وانو ديدن نهاي او صومالي مرلبنو انا غو كمان نحنو انا غو كمان نحنو inaanu ka dhibaatoono aanu ka jiidnaxna mooyaane kuma faraxsanin dhibka halkooda ka taagan iyaga dhibtayada maxaa daba dhigay waxaanu leenahay farmaajo soomaaliland baanu nahay abid waanu ahayn maanta allah u naxariista madaxweyne maxamed xaaji ibraahin cigaal ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waa ninkii dhigay dhalan buluugle miyaa xabsi dhagaxa jiifa dharaar miyaa xabsi loo taxaabay dadkii baanu nahay allow cadowgayaga jabi allow ciidankayaga kori allow cadowgayaga jabi allow ciidankayaga kori allow muuse noogu deeq allow farxad noogu deeq ictiraafna ilaahay baanu ka haysanaa alla yaqaane wad yaqaane ilaahow cadowgayaga jabi cadowgayaga jabi allahu akbar allahu akbar calanka yaga iyo ciidda yadaanu ku faraxsanahay madaxweynaha yaga iyo maamulka xigeenkaanu ku faraxsanahay ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa wuxuu naga doonayaa farmaajo inuu helo inuu helo horay noo xasuuqeen horay noo madhiyeen awow nooma noola adeer nooma noola walaal nooma noola intayadiiba way xaaqeen miyaanu xasuusanay wuxuu nagu dhigay miyaanu xasuusanay wuxuu na yeelay waxay nagu sameeyeen miyayna xasuusanay soomaaliya waanu kala goonnay dal jiraanu nahay dal jiraanu nahay oo diin leh oo dal leh oo aqoonsigiina gacanta ku haysta wuu ka xun yahay ha ka xumaanna noogu faraxdhe ilaahay idankii kelmadaad soo qaataad ku dhiman doontaa ood ku dhiman doontaa isaaq waad eeday horaad u eeday soomaaliland soomaaliland horaad u eeday horaad u eeday maantana waad eedaysa dhammaantii dal iyo dabad meelu ku nool yahayba magaca soomaaliland wixii xambaarsan oo dhan waan salaamayaa caddaan iyo madow wixii kale ee ictiraafka iyaga doonayeena waan salaamayaa waxa weeyaan annaga ilaahay baa madaxweynaha iyaga soomaaliland muuse biixi cabdina waan salaamayaa madaxweynayaashayadii dhintay ku nool iyo ku jooga iyo ku dhintay baa allaha u naxariisto dhammaantood ilaahay darajada ayna siiyeen ayna horumarkayna gaadhsiiyeenna ilaahay iyagana ha ugu dambi dhaafo
وحوين عيدان كيغا سومالي لانا دمانتي ميلو جوغا وان سلامي وحوين دل كيغا وحنا سومرتي هيردان او ميل دقن او سومالي لان دقن مركي سياد برهن هايستي ان انتا قبيغو اقل لقا قبطي اقل لدين حو قريهين اللقبي تدكين اللايي انا قو انا يربان هامالنتي انا قو بور بانكالي ميل بورا الى هايبا ايغا مرغو بور بانكالي انا قا ايهو يلاي بور بانو قلي انما ذا يدي اول هايستو oo gacanta lagu dhigay ayay hooyooyinka yiraahdeen ma aanan dalin maanu dalin bay yiraahdeen waanu dafirnay waanu ka tagnay waxa weeyaan maanta horumarkan gaaray maba iloobi karo waxaan iloobi karaya maaha dhibaatooyinka aad noo geysteen waanu ka gilgilanay waanu ka maydhanay waanu ka ducaysanay dad kala dambayn labaanu nahay dad kala dambayn labaanu nahay dad kala dambayn labaanu nahay dad ismaqlaya baanu nahay dad waxbarasho la baanu nahay dhalinyartoodu jaamacadaha dhigatay baanu nahay waxa weeyaan halkaaga ku raaqus ninka wax Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar waan dawladnimo qaadanoon calankii dooyeynay wartiyo dalkeenii xornimo maanta lagu daaqay tiyaan ciidi waye been cidiinoo sheegaan مدرة موسى بوحي عبدي أيان مركة ورا السلامة يا إذا ماذا قلب كسيدة وقاشة مع لبين تنمان وحوى السلامة يا سيدة شرفت لي حمر داري ماينو حمر داري ماينو وحن حصوص طي مالين تي ديارة لنقر شينا يي والله حمباري كريواي والله وحن لي يقول سيدة أور قردي أهو يدينا ولي بوايدي مطي هدى دي باي سيدي أور قردي بالله يقول الله علي وديارتي من حصوصنا إلى أن نقصوا علين حمر داري ماينو حمر داري ماينو الله أكبر فرماتها إنها قرصة إنها سومال لنا نوراتو سومال لنا نوراتو مدح بنيني دي هذه حرية دي دوي هرايسة وينو عايسنا إن شاء الله إلهي إذن كي انتي نغانا ونمانا ويسكاي من وي موقتا الله أكبر ها انت نغام قنون هرين الله أكبر إيديني يا علنكني يا دورني ما ذني يا شرفتني عسكني ما وين هاي سنة ما دورنا حمر ما دورنا فرماشة حكومة دي خارجية دي خارجية عسوق يا نقول قلنا أيه ولي حبالها كم بحاجة غي سكوا حدا وحدك داني من الله يسكوا حدا أي راب كده ولا فادي سوق هذا طول كيكو حبالين بخصا سارة ما دورنا عسوق دم به فرماشة ما دورنا حمر ما دورنا حريات بان هاي سنة وانا بناني بانو هاي سنة وانو اسكو فلان هاي وحو هرين ناقا برتيا ديكي عقوات ناقا قلي هرين دم دم بيو مهريو الله أكبر سومالان هنو راتو dahabshiil oo la jaanqaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed